إلهي واه مهدله من عويل بدل نسيه ونبضه كميت هاي قارن ديسكو كميدي هاي هورمر كبالانا دير عيب بدل وكميدي هاي إلهي واحد نكرر شيرينا إنه إفي آخر بين وهاجاتي ما تالك واحد نسكون نميد دنتي نقود قارن هاردن إنه نقشن كاسكا بصرين سو مارد واحد تراه هذا أرد كنا واضن أسكا كنا واضن قنينو qofka dantiisa uu aradi kara oo dhar iyo alaab iyo uu waay kara laakiin uskagu waa duqniyo diinteenu waxa tidhi nadaafadu waa qayb ka tahay iimaanka waxna sidaraa dadkeenu maanta in qof waliba qashinka isaga uu sameeyo oo banaanka ku tuuro qof waliba isagu qof ahaan inta uu sameeyo ayuu tuuraa laakiin gobnimadu waxay tahay iyo islaamnimada iyo qofka leeyahay waa qof goba waa qofka iska basriya qashinkiisa sagaarada ugu yar oo xayawaana oo ugu taageer waa asturta qashinkeeda bisada guriyeena joogtaa qashinkeeda waa asturta ummadda Soomaaliland waxay ahayd dad goba oo aad iyo aad qashinka u naceb oo gurigooda iyo jirkooda iyo deegaankooda nadiif yahay oo ay nadiifiyaan wari hableenu nadiiftii way sii hayaan iyagu hableenu wari iyagunbaa qashinka basriya raggeenii waxa ku dhacay garar maayo raggii waxa ku dhacay garar maayo iska dhaaf qashinka qaadka curaan iyo cuntada curaan iyo wuxuu hayaan suuqa ku tuuree waxa laga yaabaa timihiisii inuu marmaro oo uska ku daayo uu ku xarago diinteenu waxayna faraysaa oo jira shan goor maalintii weysaysta meesha ku tukanaysaa nadiifiya maydkiina maydhaa la yidhi haddaba raggii noolaadow ee Soomaalilandow waxaa kugu waajiba inaad adigu qashinka inta u badan basriso naftaada waxaad qashin ka dhigtay meeshaad dhigiso haddii taa la helo oo qof walba iska bilaabo nadaafad baynu helaynaa deegaankeena nadiif noqonaya caafimaadkaaga nadiif noqonaya xoolaheena caafimaad qabaya qashinka aad tuurtay geedkiibu maara iyo xumaynaya geedkiina xoolihii baa daaqaya xoolihiina waad manaafacsanaysaa cudurkiina wuu ku imanaya marka ma sahlana qofku wuxuu qaban karaa inuu qabo waayo dowladda hoose iyo dowladda dhexeba waxaa ku waajiba inay diyaariyaan habkii qashinka lagu ururin lahaa loo maarayn lahaa oo ah qashinka marka hore in la qabto meelo yar lagu ururiyo kabacdi laysu geeyo sidii loo tirtiri lahaa oo ah marka xitaa la baabiinayo inaa dhibaato inoo keenay waayo waxaan imanka haysanaa oo guryeena ka buuxa qashin marka la gubayo haddii la gubo suna oo haddii biyaha lagu daadiyo suna oo haddii dhulka laga aasana suna intaba kaasi wuxuu u baahan yahay si cilmiyana in loo baabiyo taasi waxaa xil ka saaray dowladda dhexe iyo dowladda hoose waana system qoran oo in badan laga shaqeeyey maayarada halgada soo maray ilaa dhowr iyo kontankii nin waliba inbuu ka soo qabtay qoraal bay ka tageen raasamaal bay ka tageen aqoon bay ka tageen waxay u baahan tahay in la hirgeliyo dowlad walbana waa la garanaya dowladda iyaga waxaa faraya qolada dowladda hoose cusub meerada dalka oo dhan in ay horta marka hore diyaariyaan habkii bahalkaas loo joogtay laa nadiiftiisa maha farxasho qoreen la carcararo ilaa intiina garanaysa hadda meelaha raflaha soo gaadheena intaa nadaafadda waa la waday laakiin haddana waa lagu guuleysan lahaa waayo dadkaani ka soo goyn dowladaha hoosena way dabacsan yihiin waxaa laga rabaa wixii lagu heshiiyey in la furiyo heberow qashinkaaga maad basri waan ku ganaaxaya ceeba in laga carcararoba sidee loo baabinaya waa hawl inoo taalla waxaan ku darayaa deegaankeennii waxaa ku soo batay dhir dalka abaar ka dhigaysa tiin iyo geedka garawaa la yidhaahdo iyo keligii noole saddexdaa geedba waxaan u hayaa dhib badan waynu baabiin karaa nin waliba intuu degaya xabadu intaanay dhalinbu ka qaadi karaa waa soomaalidu dega intay degto dhan labada geed baafiyay labadaa geedna xoolo iyo daaqso iyo beeritoona inaga bixmayso waxaan ku dardaarayaa oon ku soo noqonayaa waxaynu ku noolle waa xoolo dhulkeennu waa roobku waa ku yaryahay xoolaha ku dhaqmaa xoolaha ku dhaqmaana waa nooc gaaro waa geela iyo riyaaya ku waaday xataa idin way sii yaraanaya haddaynaan xoolihii caafimaadkooda ilaaliyo intaynu magaalada kusoo gadana ay bac cunaan oo baabuurta jiidho markaa xoolaha laftoodii si aynu u dhaqaalayna ku jirta qashkeena urur ree hargeysa
waxa shalay ahayd iyadoo aroortii aqal walba hortiisu nadiif yahay iyo magaalooyinkeenu dhanba dee duwarku intoodu way qabteen dee raggii baa qashinka wada qashinka u badan waa jaadka raggaa abuura jaad ragga waxa u badan waa hawdhaarka raggaa abuura qashinka u badan waa waxa dhismaha ka hara walada dhismaha abuurta qashinka u badan waa waxa gaadiga ka hara saliid la tuuro iyo tuyub la tuuro iyo taayir la tuuro intaba rag baa sameeya wardi caafimaadka soo ku socon maayo afar inoonu doorana qaban maayo arrintaa ka badan waa ordi way daanaya milyan iyo barbaar gisa ku nool dadka ka hurda inuu qaado nadaafadda oo dhan aad iyo aad u mahadsantihiin waa